madasha samatabixinta koonfur galbeed ayaa waxa ay si kulal ay ugu hadleen hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigreen kaasoo ku saabsanaa joogitaanka ciidamada etoobiya ee deegaanadaas kulanka ay isugu yimaadeen madasha samatabixinta koonfur galbeed ayaa waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha madasha doctor ibraahim macalin nuuro iyadoona sidoo kale ay goobjoog ay ka ahaayeen xubnaha madasha waxaana ay sheegeen in mowqifkooda uu yahay inaysan taageersanin hadalkii laftigreen ee etoobiya ku taageeray sidoo kalena eedeen ayay u jeediyeen madaxweynaha koonfur galbeed in arrimahaas keliya uu ka leeyahay ay tahay kala geynta shacabka koonfur galbeed iyo weliba shacabka soomaaliyeed waxaana madasha ay sheegeen in laftigreen uu ku fashilmay inuu ka qayb qaato xoreynta deegaanada koonfur galbeed iyagoona sheegay inuu ku mashquulsan yahay oo keliya xaflado iyo weliba arrimo kale xiisadda dowladda soomaaliya kala dhexaysa dowladda etoobiya taasoo ay sheegeen in garab iyo gaashaan ay u yihiin dowladda dhexe ugu dambeyntii waxay ku taliyeen in waxa keliya lagu xalin karo dhibaatada laftigreen uu ka wado deegaanadaas ay tahay in doorasho xor iyo xalaal ah laga qabto deegaanada uu ka arimay maamulkaasi wuxuusan wax ka qabanin xoreyntii iyo isu socodkii deegaanada la dagaalanka shabaab ee khawaarijka wax kama qabanin wax uu ka qabtay ma jiraan wuxuu hantidii qaranka ku baaba'shay daans iyo ciyaaro iyo heeso uu kasoo ijaartay fanaaniin dibadda ah iyo social media rad uu kasoo koraysay ma daraada ugu dambeysa waa ogtihiin afar xafladood ayuu qabsaday oo 500 kun 600 tin uu yar ay ku baxayso dadkii deegaanada ku noolna gaajay u baaba'aya safarada aan kala joogsiga lahayn oo hantida lagu dhacayo wuxuu ku leeyahay waxa la dagaalamayaa isbaarooyinka iyo inta isbaarada keliya afgooy ka bilaabato ilaa meeshaas dhacdo annaga waxaan ognahay rag asaga ka tirsan iyo xukuumaddiisa ka tirsan oo meeshaas sheer ku leh aan ognahay waxaan rabnaa dadka reer koonfur galbeed talahaan ugu soo jeedinaynaa in ninkaa iska fiiriyaan shirqoollada iyo hadimada uu wadana ay ka feejignaadaan dowladdoodii qarankooda soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan shucuur la kiciyo waxba ma tarayso laakiin waa kicigaa rasmi ah wuxuu ku leeyahay sol 5-20-ka waa sol uu leeyahay sol dadkii midnimada u dagaalamay waay moogii dadkii midnimada soomaaliyeed kala jaray sol lama dhihin raggan waxay ku dhaheen waa ognahay waxay ku leeyihin taa ka dhulka annaga lama qaadan karo waxay facebookada kusoo qorqorayaan taa ka dhulka annaga ka mid a lama qaadan karo ninkii saan u hadlay iska ilaaliya ay ku leeyihiin 2020-ka ka mid aha cabdiaziiz ma iska haysane doorasho qolay laakiin doorasho la qabdo tew to ummadda dhan xalaalkii lankasa la iska arago kora qabiil walba oo koonfur galbeed ka mid a lankasa nasab isku lahaa inuu iska hela laakiin cabdiaziiz taasi mfado cabdiaziiz mifade toosi shalays lay subsidaayo wala isfada kusu subsida saasay digid ila guwada marka taasna una diyaar ma yihiini ujeedkan ugu muhiimsan way waaye waddankaasi ini dege doorasho xaqee la suubi xalaal ee la suubi ummadiina oo mayla ummadana laga baahanya iniyo sa xalaal ee soo sugi balta door dan run ahaantii arrin oo maxaa la dhaha magaciisa aad inay ugu fiirsadaan ahayd xildhibaanadeena waay xildhibaanada annaga nagu matala meesha waay marka arrin oo maxaa la dhaha magaciisa ka fiirsasho mudan ahayd midda kale odayaasha u jawaabay oo arrintaa ka hadlayna kuruntii iyagana kolley qaabka ay u dhigeen waa laga fiicnahay waxaa la rabay meel kale iyo odaytinimo iyo inay maxaa la dhaha magaciisi ay ka baxaan run ahaantii waxaa kaloo rabaa inaan raaciyo shacabka oo maxaa la dhaha magaciisi barmageedada ah oo reer bukool oo runtii si qaldan loo soo awaawulay run ahaantii dad oo masaakiin ah odayaal ah ilmo ah iyo haween ah in waraaqo oo af qalaad ku qoran tahay oo runtii oo maxaa la dhaha magaciisi oo lagu xadgudbaayo madax banaanida dalka in oo madaxa loo saaro oo la yiraahdo welcome hebel runtii arrin aad u nasiib daran waayo runtii maamulka oo markaaseeta meesha joogana runtii arrin oo ceeb ku ah waayo oo ku fashilmay maadaama asaga uu qirtay hadalladii maxaan ku yiray deegaanadii uu sharci darada ku xukumaya hadalladii kasoo yeeray in uu maxaan ku yiray arrintaasi uu raalli ka yahay arrintaasi marka uma baahna markhaati kale iyo hadal kale warka asagaa bilaabay asagaana isu dhameeyey marka taasi maxaan ku yiraahda madasha samatabixinta koonfur galbeed iyo inta damiirkii laho reer koonfur galbeed ee guud ahaan ummadda soomaaliyeed runtii aad iyo aad ayaan maxaan ku yiraahda ugu xunyihiin arrintaasi runtii annaga etoobiya waxaan ogolaa darisnimo ayadana waxaa dan ugu jirtaa inaad darisnimo dunaag ogolaato daris wanaag inay ogolaato ayay ayadu danteeda ku jirtaa annagana danteena ku jirtaa
هدي ما هنكو راه باي سلاس اي دل وار كويسو هدي ما هنكو راه عدنا باتا قارا كو قبطو لبي درها باي كانتو ارمي ما يجرتو ارسل ايضو دل كينو قيمو ولاي هاي سي كدرلو كينو لاي قيمو ولاي هاي قدوميا مدشة سمتا بحينتا كونفور قلبيدي تور إبراهيم معنى نورو ايا قبقبدي وحا او شاقي ان مرنبا ايسان قرقورتان ايسان كقلينين شعب كرير كونفور قلبيد قد يدك تاقن دلكا وعين مدحدة دلكو قباقين ان حالك كليه او يهي ان ازبد المامول يدورشو اي ديگان دا سايكاد عان كوريت ولي لنا ادايني او امتصو ماليد ادايني باش عالم كن ادايني لنكستو ارانتاس خوصيت ادايني ان رير كونفور قلبيد أراضيو قبل نمط الصومالي لما تاب تانك اتصل دستور كبقى أو هير فدرال إيه هير قبلت بقى بان مركا هير كوفر قبلت ونقو مدلسة مدبهنت كوفر قبلت إن أفجيك الدهوان ولي إدايين قبل نمط الصومالي إني لما تاب تانك ات وانا لنك غرغر تمدو كورن صد دستور أو دستور كفدرال كي كان قبلت كبه إدايين تنكلت ولي لناها هذا اللذ أو دتك مسؤولين مدلسة مدبين كوفر قلبت كدوه وين اسم بارغاسين نهورك ماي بوا شركون نهورجي ماي كلاك مد ايه كوفر قلبت حال شه ولي نرغاني حالتون هتل رو اني ايه ان دورش ديك ديك ايه او دورش لن دونيا ايه اني لهل ايو ان لهل is beddel maamul in ilaah nadaamka hadda jara nadaamka beddelan oo ka turjumaa rabtaan kareer koofur galbeed in ilaah shirkan nurji intaasu wali lana walaalkan abdaziz walaalow dowladuska aad shalay soo bidi aragni runti haddii sidaad ha moojidi atar heer koofur galbeed saasbki intaagers yi wali kalena walaal doorshin koob sidaas ma in saaslki intaagers in meel ku ogaaday او كالسونا هدي اتساسا قبطا دورشل لن دوني لسل اقلي ولا حتى جيك لسكهاي سدو ودنك الكوفر قل بيدنا كمقن تاسا ولا ولا انهلا وزنين تاسا اقلاو هندي ارقرو كتنواك حال نسكو حال كتال لدي قدقي ماملو فادي دورشل لن دوني كوفر قل بيد كتنية دوي عبد الفتاح من اربعين تدلسان مقدشة كانوا بريمير والد لعب ودر صاحب كاغا وغا اديغ ميل كاستا كوبي خبي لاشا ودر هانا لاغا سو دير ميل والبا كماملو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا او كوماري كون هورمري نولشادا دقاله بريمير والد